waxa laga yaabaa nin meesha fadhiyo inuu naag inta moodo oo u qoro daawo naageed oo ninkii hormoonkii naaguhu ku bataaro ninkii balaq balaq leh laarka bari war maxaa jira dhaqtar baa u soo qoray de isbitaalka Suhana Fertility Center ayaa ah isbitaal gaar ah oo loogu talagalay ragga dhalmadu ay ka raagtay iyo dumarka iyadoo lagaga daweynayo cudurrada keena madhalisnimada waxaa isbitaalkan cusub uu bixinayaa adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah iyadoo ay ka howlgalayaan dhaqaatiir khibrad u leh hawshan caafimaad waxaana isbitaalka diyaar ku ah agab caafimaad oo casri ah marka la eego dhinaca baaritaanada munaasabad xariga looga jirayay isbitaalkan oo laga furay xaafadda KBB ka soo horjeedka jaamacadda Salaama degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalka gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdul Aziz Cusmaan Axmed iyo gudoomiyaha degmada Hodan ayaa si wada jir ah xariga uga jiray isbitaalkan oo ay ka howlgalayso Dr.Reza Ummu Suhana Umar Sheikh Axmed ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda xarig jirka Dr. Liban Diriye Cambuure oo ku hadlayay magaca agaasinka isbitaalka bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan ugu bashaareynaynaa inaan isbitaalkan u furnay isbitaalkan isbitaaladii hore aad aragteen wuxuu kaga duwan yahay noocyo fara badan isbitaalkan si ahaantiisa waxaa loogu talagalay xagga taranka inuu ka saacido bulshada Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaa deeqda bixiya ubadka bixiya laakiin waxyaabo fara badan oo maanta aan halkan oolin ayuu kaga magaranaysaa in duwayaha isbitaalada aad aragteen khaasatan isbitaalkan waxaa loogu adeegi doonaa haduu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala idmo hayo bulshada qaybahooda kala duwan rag iyo dumarba oo aan ka saacidi doonaa haduu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala idmo hayo xagga taranka awad yarida magaranaysaa xagga ragga dumarka magaranaysaa aan dhalmada ay kasoo daahday kuwa magaranaysaa aanba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hadii uu siinayo magaranaysaa dadaalka iyo juhdiga raba in magaranaysaa lagula dadaalo xagga magaranaysaa daweyntooda ayaan isbitaalkan insha Allahu ta'ala aan hawshooda ku qaban doonaa dadkii ka soo qayb galay munaasabada furitaanka isbitaalka Suhana ayaa ka hadlay muhiimadda isbitaalkan uu u leeyahay ragga iyo dumarka ee dhalmadu ay ka raagtay waxaan horta shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa isbitaalkan inay maaragtay yimaadaan annaguna aan u sheegayno ka culima ahaan in dadka isbitaalka maamulayaasha ah maamulaha isbitaalka iyo inta hoos tagtaba iyo shaqaalahaba inay dadka shacabka ah ee u imaanaya xanuunka inay mas-uuliyadda gutaan oo laga fakaro shacabkuna ay yimaadaan maadaama ay tahay goob maaragtay daawo ay ihiin intaas waxaan ku darayaa isbitaalka waxaa hadda loo furay oo la sheegay inuu yahay daaweynta ragga iyo dumarkaba xaqiiqatan waa wax weyn waaye maxaa yeelay qof walba muslima ee guursada muhiimadda uu guursanayo waxay tahay inuu owlaad helo owlaadana ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay iyo diinta islaamka way ka hadashay oo waa in dhaqabowsi waaye waa wax aad u qiimo badan marka haddii owlaadii la waayo cudur ayaa jira in la isdaaweeyo sida sheekhu noo sheegaba waa muhim marka makaankan waxaa loo furay oo isbitaalkan loo furay qof walba oo muslim ah oo uun waxuun tabanaya oo owlaadii ay ka soo daahday ama la'ba oo aysan oon helin inuu soo xaadiro si uu isku daaweeyo waana wax weyn oo qiimo badan dhakhaatiirta marka arintan isu hawshay aad baan ugu mahadcelinaynaa insha allahu tacaala bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay isdaaweeyaan oo isdaaweyntu ay tahay amar sharci ah oo ilaahay uu yiri hal isdaaweeyo rasuulku uu amray sallallahu calayhi wasalama oo rasuulku hal isdaaweeyo uu yiri wixii daaway kuu yihiin lagu yidhaahdo inaa cunto waajibay kugu noqonayaan wixii lagu yidhaahdo waa kuu daran yihiin inaa xaaraamay noqonayaan waxaan rabaa marka fursadaan anoo ka faa'iidaysanaya fariin inaan diro caafimaad oo dhan baan fariin u dirayaa caafimaad oo dhan baan fariin u dirayaa walaalayaal waxa aad badbaadinaysaan waa bukaan waa qof bani aadam a naftiisa waay dhaqtarkii bukaankiibu wareysanaya waa tiktok ku jira ama facebook ku jira commenti buu akhrinayaa ama posti buu dhigayaa waa qolay meeshaan isku hayaan qofkii wuuna wareysanayaa
من هذا سلية هاي وحلاقة يا بنين ماشة فدينه ناق أنت مودو أو قرط دواء ناقت أو نك هرمون كي ناقو كوب بطار نك بلق بلق للارك بري ور معاجر دكتور باوس أو قريدة بحال كان كرتون يا صندوق بنان كهلاقو سمايو حلاقة ريابو قف ول بمركو أو شاتك إسكسيبو عافيماتك موبايل كي صهره أو قات حافظ دي سلاد شاتك مركو قشتنا موبايل كان هدقو فرينت هسنا قد بنايا قدوميها دقمة هذا قبل كبنادر علي أحمد فارح ayaa ka hadlay furitaanka isbitaalkan waa u duceynayna waana soo dhaweynayna waxaan la leenahay ilaahay idin barakeeyo isbitaalkan kaliya waxaan u idinku dhiirigelinayna waxa aad sheegteen inaad specialist ku tihiin dad badan oo masaakiin oo awoodin ayaa jira inay shaqadaas ay helaan ama ay dhaqaale u helaan marka mar walba anagu waxaan la jirnaa in dadkaas ay u sameeyaan discount iyo qaar kamid aan awoodin aad free ku siisan sababta isbitaalka mar walba waa naxariis waa caafimaad waana loo baahan yahay baahidaas loo qabo oo hadaba loo furay ayaana bulshadu u qabaan kuwa dhaqaalahoodu jeebkoodu duroon yahay dowladaha aadana waxaan rajayn doonaa in isbitaalka imaan doonaan kuwa masaakiinta aana dowladu waxaan rajaynaynaa ayagana in lagu caawi doono aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdulaziz Uusmaan Maxamed oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee sanadahan dambe baranaya daaweynta xanuunada sababaha dhalmo la'aanta waxaan leenahay in Allaah idin barakeeyo cilmiga soo barateen iyo juhdiga iyo dadaalka ku wadin deegaankan inuu horumaro dadkiisna aysan u baahan inaysan aadin Hindiya inaysan aadin Turkiga lagu dabiibo xaruntan waxaan rajayn doonaa dad badan oo Soomaali ah oo gaab kaga jira arinkaas in ay eegna kaga faa'iido doonaan oo Ilaahayna daawo ugu dari doono sida specialist ugu tihiinna waxaan rajayn doonaa insha Allah sidoo gudoomiye cala sheegay dadkii inaan u naxariisan doontiin maxay ilaahumma fil ardi rahmukum fis samaa iskuun xariisa aniga ilaah subhana wa ta'ala inaan xariisana ayuu dhahay sida ogtihiin cuduradan oo maxaa yiraahda bariyahan dambe oo xagga jininka oo maxaa yiraahda xagga naaqis uu ka jiro dadka Soomaaliyeed oo takhasuska soo qaadanayna waa dhiirigelinayna haddana arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir mar walbana waxaan leenahay waa wax loo baahan yahay in dadka ay gaabka meesha kaga jira in laga kaabo waanan ku faraxsannahay hambalyaan leenahay isbitaalka iyo deegaanka iyo maamulaha intaba waxaan u dayn doonaa shaqo hufan oo bulshada u adeegi doonaan odayaasha deegaankana waxaan rajayn doonaa dadkii aan awoodinna si naxariis leh inay ugu codsadaan maxaa la yiraahdaa isbitaalkii maamulihiisa iyo shaqaalihiisa annagana wixii karaan keena ahna garab ayaan la taagannahay maxaa la waxa idin ballan qaadi doonaa inaan si hufan aan idinkula shaqayn doono gacmo furan xafiisyadana idinkugu furan yihiin wax walba oo dowladnimada ugu soo baxtaan dowladda hoose xamarna gudoomiyaha degmada ugu horeeyay iyo annagiiba dhammaanteen waxaan rajayn doonaa insha allah inaan gacmo furan idinku soo dhaweyn doono zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho